iyadoo dhawaan la filayo in ciidamada isku dhafka xoogga dalka Soomaaliya qaybta Jubaland ee dugsiga 43aad ay ka bilaaban doonaan hawlgallada ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab ee gacanta ku haya deegaanada maamul goboleedka Jubaland ayaa si dhinaca caafimaadka ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan Jubaland looga kaafiyo waxaa tababar soconayay muddo 6 bilood ah lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose kaasoo ay ka faa'iideysanayaan 12 askari oo ka tirsan ciidamada isku dhafka xoogga dalka Soomaaliya kuwa oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan dhaawacyada iyo waliba dhinaca caafimaadka ee askarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya munaasabad lagu soo xiray tababarkaas oo ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo horkacaya hoggaanka caafimaadka xoogga dalka Soomaaliya General Liban Hussein Cismaan iyo sidoo kale saraakiil kale waxaana ugu horeen munaasabada tababarkaas lagu soo xiray ka hadlay Colonel Mahad Maxamuud hoggaanka dhinaca caafimaadka dugsiga 43aad ee deegaanada Jubaland iyo sidoo kale amaandulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta isku dhafka ee deegaanada Jubaland Muqtar Aadan Ciise waxaana hadalladooda ka mid ahaa warbixin kooban idaysiiyo qaybta labaad ee Kismaayo oo ah qaybta caafimaadka waxaan haysanaa 7 qof oo shaqaalihii hore shaqeynayay ee caafimaadka ee qaybta oo daljirada ka mid ah ciidanka iyo 12 ama aan idaahdo 7 ka mid ah koorsada qoliyi ay dhamaysatay waxaa kaloo tababar siinay 5 Jubaland oo ayaguna naga codsadeen inaan u tababarno oo heer dhamaystay qaabkii loo abuuri lahaa ciidan professional oo xagga caafimaadka professional ku ah qaabkii loo abuuri lahaa sarkaalka iska xilsaaray oo u qaabilsan caafimaadka qaybta waxaan kaloo mahadnaqayaa ardaydii ka soo qayb qaadatay oo waxbarashada in diyaar garowday dhammaysatayna kooraskii caafimaadka ee loo furay waxaan u malaynayaa inay faa'iido noo soo kordhatay ay tahay intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay General Liban Hussein Cismaan oo ah hoggaanka guud ee caafimaadka xoogga dalka Soomaaliya waxaana uu sheegay in tayada ciidamada ee dhinaca caafimaadka kor loo qaadi doono runtii waa fursad aad qaali u ah ayaad hesheen maadaama aad barateen caafimaadka oo muddo aad ku jirteen oo muddo 6 bilood waxaan rajaynayaa in baahidii ay qabeen sektorka labaad oo ahayd xagga neeriska iyo runtii waxyaabaha kale caafimaadka ku saabsan intiina la barahay inaad runtii guul badan aan ka gaari doono ayaan rajaynayaa محمد خاسم على وحر تي في عالمي جايستار مجال دكس مايو